bangiga salaam somali bank oo tartan quraan aqrisa u socday muddo 3 maalin ah ayaa muqdisho ugu soo gabagabeeyay 104 macallimiin oo dugsiyada quraanka kariim ka dhiga tartan kan oo u dhaxay 104 macallimiin ee ka kala socotay dugsiyada quraanka kariimka ee lagu barto ayaa waxa ay isaga kala yimaadeen gobolada dalka oo dhan waxana maanta lagu soo gabagabeeyay deegaanka daru salaam ee magaalada caasimadda muqdisho tartan kan oo muddo 2 cisha soconaya ayaa waxa taabagelisay salaam somali bank tartanka quraanka kariimka ee macallimiinta iyo ardayda quraanka baraneysay ka qayb gashay ayaa sidoo kale sanad walba ay bangiga salaam somali bank uu qabtaa deegaanka daru salaam ee magaalada muqdisho dhammaan macallimiinta 104 ka kooban ee tartanka loo qabtay ayaa waxay ku tartamayeen 30 juz ee quraanka kariimka xifdintiisa iyo tafsiirka xubnaha ka qaybgalaya tartanka ayaa waxa ka mid ahaa madax ka tirsan bangiga salaam somali bank iyo guddi heer caalami ah oo si weyn tartanka u maamulaya gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Cabdul Bari oo ugu horeyn xafladda lagu soo xiray tartankan ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu tartankan ku bilowday iyo qaabka uu ku soo dhamaaday sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahadceliyo xubnaha guddiga ee kala qayb qaatay tartankan macallimiinta gobolada dalka isaga timid oo madaxdi kale suuragelisay qabashada tartankan magacaygu waa Cabdul Bari bin Muallim Cabdiraxmaan Xuseen Xasan قدوميها مؤسسة الماهر للقرآن الكريم مسابقة المعلم الماهر لحفظ القرآن الكريم وتفسيره وترتن سنوية ولو تلقى لي معلمين القرآن ترتن كاس أو سنة كالسبا يكسو قيب قلان معلمين الصومالية جوكتو قبل ذي مقالوين ككالدون دمان سنة كان ودور ذي سدحات ومسابقة مؤسسة أي قبطو وحانا نغرسو قيب قلي بقولي أفرتن معلم oo ka kala socdo Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo waliba magaalooyin kala duwan oo fara badan. Tartankani waxa ay ku tartamayaan macallimiinta Qur'aanka oo dhan xifdigiisa iyo waliba tafsiirka. Waxaa xusid mudan in tartanka sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiin oo ama garsoor ka tirsan garsoorayaasha caalamiga oo tartamaha caalamiga qabta waxa sanadkan garsoorka madax u ahaa fadiilada sheekh doktor Muhammad ibn Yahya al-Ahdal oo ah sheekh Yemeni oo qiraa'adkana u qabilsan sheekhaas oo Muqdisho martina ugu ahaa tartanka nagala soo qayb galay waxa tamweelisa oo fangareysa tartankani Salaam Bank Soomaali iyo sidoo kale shirkad Hormuud waxa ka soo qayb gala shirkad fara badan oo kala duwan oo ay ugu talagaleen fursadan sanawiga ah in Qur'aanka ay wax ku darsadaan gudoomiyaha guud ee Salaam Somali Bank mudane Cabdirashiid Cali Jumcaale ayaa u hambalyeeyay guuleystayaasha tartanka Qur'aanka Kariimka isagoona sheegay inay aad ugu dadaali doonaan sidii ay ku horumarin lahaayeen tartamada noocan oo kala sidoo kale waxa uu dhiirigelin iyo mahadcelin u diray gudigii iyo muassasadii soo qaban qaabisay tartankan waxaan halkan insha Allah uga hambalyeynaynaa dhammaan dadkii walaalaha ah ee macallimiinta oo ku guuleystay tartankan iyo kuwii aan markaasba aan fursad u helin inay ku guuleystaan runtii kuwa ku guuleystana waxaan leenahay halkiina dadaalkiina ka sii wada waxaad ku guuleysateen guul wanaagsan wax lagu guuleystay wixii ugu fiicnay kuwa aan nasiibka u helinna waxaan leenahay idinkana insha allahu waxaad tihiin xaafidin oo kalaamka ilaahay xifdisan idinkana waxaan idin leenahay insha allahu meel fiican ayaad joogteen idinkuna halkaas ka sii wada runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa muassada maahir qur'aanul kariim oo runtii uu istaagtay in ay soo saarto macallimiin wax ku ool ah macallimiin tayo fiican leh oo loo sameeyey tababar tayeysan si ay macallimiintaasuna u soo saaraan arday Soomaaliyeed oo xaafidiina marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa muassasatu maahir qur'aanul kariim runtii arrin waxay u istaageen loo baahnay waana arrin mudan in looga daydo
isla markaasna in lagu garab istaago insha allahu waana mudan yihiin waana lagu garab istaagi doonaa haddii ilaahay idmo maamulka bangi salaam farxad ayay u tahay runtii in ay arrintan ka qayb qaataan door fiicanna ku yeeshaan waxaan rajaynayaa insha allahu mustaqbalka in ay mar walba doorkaasi mid ka fiican ku yeelan doonaan waana insha allahu garab istaagaynaa mar walba waana arrin yididiilo mudan soo dhoweyn mudan farxadna mudan in maanta aan helno machad soo saaraya iyo mu'asasad soo saaraysa macalimiin tayo fiican leh si ay u soo saaraan arday soomaaliyeed oo xaafidiin ah ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sidoo kale waalidiintii iyo macalimiintii iyaguna ku soo dadaalay macalimiintaas heerkan soo gaartay iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo ugu dambeyntii xubnaha ku soo baxay kaalmaha tartanka ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayo macalimiinta tartanka ka qaybgalay kaalinta koowaad ayaa waxaa galay macalin cali cabdullaahi xuseen waxa uu abaalmarin u helay $5,000 shahaado sharaf iyo cumro bilaash ah kaalinta labaad waxaa galay macalin maxamed macalin canshuur oo helay $3,000 iyo shahaado sharaf halka kaalinta saddexaadna uu galay macalin maxamed nuur xasan oo helay $2,000 iyo shahaado sharaf faadumo cabduqaadir warbaahinta shabeelle muqdisho